golaha aqalka sare ayaa si rasmi ah u bilaabay kulamadoodii caadiga ah kadib markii in muddaha kulamadaasi uu hakad soo galay. Wariyeena maxamed cismaan daahiye ayaa wararkii ugu dambeeyey kalfadhigii maanta aqalka sare noo soo diray. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta xaruntooda magaalada muqdisho ku yeeshay kulan, waxaana golaha horey uga dhexeeyey khilaaf ku aadanaa qaabka shirka lagu qabanayo, iyadoo horey ay u istaageen shirar lagu madalsanaa in aqalka sare ay isugu yimaadaan islamarkaana aanu suurto gelin. maanta ayaa kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxa uu ahaa mid lagu ansixinayey xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. kulanka golaha aqalka sare ee lagu ansixinayo xubintaasi waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi. waxaana ugu horeyn xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran xaliime cismaan xaliime yarey oo goobjoog ka ahayd kulankaasi, isla markaana codsatay in xubintan ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ay u ansixiyaan. qof karti leh, qof aqoon leh, qof soomaali ah way codsatay. codsigiina alxamdulilaah ayadaa la aqbalay, maadaama ay u laheed waayo aragnimo dheeraad ah guddiga doorashooyinka. meeshii ay nooga aadaneed waa la ogyahay sida ay ahayd. waxay dhanka la talinta dhaqaalaha iyo u tababaridda shaqaalaha waaxda dhaqaalaha iyo isku xirka hay-adaha caalamiga ah, weliba kuwa UN-ka oo sida gaarka loola shaqeeya iyo guddiga arrimahaas ay ka talin jirtay, runtii si fiicanna ay uga shaqeysay. qof howlgar a waaye. aadaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan kaloo u mahadcelinaynaa wasaaradda baarlamaanka, golaha shacabka. maantana alxamdulilaah waxaan joognaa aqalkii sare golihiisii, siday guddoomiyaasha ula socdaana codsigii waa ka yimid, ogolaashihii waa ka yimid golaha shacbiga. maanta halkan waxaan u joognaa oon ka baryaynaa si xushmad la uga codsanaynaa in ay noo ansixiyaan, nalooguna daro in la dhaariyo meesha lagu dhaariyo si ay shaqadeedii ay hore ugu gasho. soo jeedinta xaliimo yarey kadib xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sacdiye shuuriye oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. waxaana markaa codayntu ay soo dhammaatay kadib kulanka soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi. waxaan hal erey baan odhanayaa berri, haddii aa la yidhaahdo guddiga joogtada ee aqalka ayaa berri inuu isugu imanaynaa kolley xubeyaha idiin soo qori doono waqtiga. aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inuu xiray. maxamed cismaan daahiye, somali cable muqdisho.